siyaasi mawrid daahira laala mihile oo kamida siyaasiinta ugu tunka weyn gobolka awdal ee Soomaaliland oo maanta qaar kamida warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama caasimadda gobolka awdal waxa uu ka hadlay iib lagu la kacay dhulka danta guuda ee ku yaala Boorama kuwaasi oo si aad uga hadlay een ulajeedka maanta aan halkan u soo joogsaday waxa weeyaan inaan ka hadlo hal qodob oo muhiim ah runahaanti magaalada Boorama waxa ku soo badatay maalmaan hadal haynta iibinta sifo qaldan lagu iibinayo hantidii dadweynaha ee maguurtada ahayd ee dhalka raandiska oo ahayd bulshada kala duwan jiilba jiilka ku xiga ee runahaantii qaranjabka markuu dhacay ee dawladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre burburtay waxa astaan iyo caado ku noqotay magaalada Boorama in la boobo hantida qaranka oo ay ka mid ahaayeen seerihii qaranka ee mashruucii naaxinta xoolaha hantidii deyrkii onnadka ee mashruuca fidinta beeraha wasaaradda xanaanada xoolaha wasaaradda dhirta iyo daaqa wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta xoogii korontada lama soo koobi karo maalin dhowba dhawayna waxa soo baatay in ganacsata reer awdal ah damiirkoodu qaab yahay garan maayo anigu laakiin qowlaysatan ku tilmaamiya inay gateen hantidii maguurtada ahayd ee xoogii korontada iyo xaruntii bara saabka oo sifo qaldan oo sharciga baal marsan oon hore iyo gadaalba ka sheegayno baa soo baxday hantida qaranka mar baa la iibin karaa marka la iibin karaa waa markay baahi qaran jirto baahida bulsho ee jirta oo lagu daboolayo dakhli si loo waayo baa loo iibin karaa hanti qaran iyadoo loo sameynayo naado qaran waxa la yiraahdo gudiga qandaraasyada qaranka ka mas'uul ah oo madaxweynuhu igmaday awoodda dastuurkuna siisay naado qaran baa loo sameynayaa tartan xor oo bid baa la dhijinayaa tender baa la dhijinayaa waa lagu tartamayaa lacagtaasina sida ay tahay qoondadii loogu talagalay baa lagu meel mariyaa ma naqaana lacagtii warshadda xoogga korontada meel la geeyay waa dhul dhan 80 meter square xaruntii bara saabka ee hore oo meel istaraatiiji ku taala gurigii Suweer Cabdikariin Boorle ama Suweer Noodal Cabsi reer walwaadba sida uu yaqaanaan ummada Soomaaliyeedna waxay u taqaanaan xogayihii xisbiga antwadaaga caanka Soomaaliyeed gurigu deganay Suweer Cabdikariin Boorle isagana waa la fasaxay sifo qaldan baa lagu fasaxay Ziyasi Mawlid Daahira Laale oo hadalka sii wata waxa uu maayir ku xigeenka Boorama Umar Ilaye Jimcaale barasaabka gobolka awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo barasaabka gobolka Togdheer Ramaa tilmaamay inay bilaabeen iibinta dhulka danta guud iibinta dhul dan guud ah oo hor leh waxaanu sheegay intaasi inuu ognahay waxa habeen dhaweyd warka ku soo kordhay uu ahaa in barasaab Ramaa iyo barasaabka gobolka awdal iyo meeyirka xugeenku shir hoosaalkan ku galeen oo lagu iibinayo tii haday labadii meelood ee hore oo labada meelood waxay ahaayeen wasaaradda isboortiga halkii ay lahayd ee hanuuninta ama basketka lagu ciyaari jiray meeshii basketka lagu ciyaari jiray ee garoonkii basketka iyada waa la gatay oo sidee lay sheegay waa la iibinayaa iyadana meeshii kale ee hangarka ahayd ee bacla sarana sidoo kale Xuseen Diqla laga hayay bar markuu Sayid Maxamed Cabdulla Xasan Jabay ee iimay oo galay baa Xuseen Diqla sheekadii dheerayd ee nur taadi calad taadi dhaxmartay gabaygii ka tiriyay qayash baashba wuxuu ahaa mar hadii qaafadii mar hadii labadii qof ee haway nagaga haray midii qurxoonayd bacali la qooqayso yiri cali la qooqayso qudhayadu qaawan u baahadne tan qaat naadib ragbe qaa u shidatay anna waxaan leeyahay mar hadii intii kalaba reer awdal la boobay oo damiirkeenu nasiin waayay danteenii guud inaan ka talino danta guud ummaddu markay danta guud ka talisay danteeda gaarka ah wax ka tarisa ummad aan dan guud lahayn oo hadaf mideeyay aan lahayn hanti qaran aan ilaalin karin de ummad ma aha anigu haddaan ahay mawlida laale oo ka tirsanahay xisbiga kulmiye taageeriyashiisa ma ayidsani hanti qaran oo gobolka uu daleeyahay meel qaranba in si fashal cidara lagu iibiyo waa qaanun xaqraana horaan ka sheegaya gadaalba ka sheegaya anuu xisbul xaakim ka mid ah geesta kale mawlid waxa uu fariin u diray bulshada gobolka awdal iyo dhalinyarada gobolka awdal baahi ba jirta sport maalin walba garoonkii buu dadka duminaya oo qayla dhaanta tv-yadii warbaahinta maqleysa innamada yar yaraa ba damiirkoodu intu ka cid contribution sameeyo war innamada baxda sportigu waa isku bax ama kubada kolayga ha ciyaaro ama kubada ha ciyaaro football-ka ama orodada ha gala ama ciyaaraha fudud waxaynu u baahanahay inaynu ka gilgilano
baahida in haysa isboorti baahida isboorteed maanta u qaaraamaysaan shilishinka u rursanaysaan mar hadii hantida qaranka lagu dhawaaqay in la iibinayo oo santarkii magaalada noqotay waa in bid sax lagu iibiyaa garoon caalamiya oo ciyaarihii fududaa oo oradadii kubadii leliskii kolaygii iyo olombikadiiba lagu gali karo iyo kubadii cagtaba waa in lagu dhisaa standard caalamiya leh maadaama dhulkan dhul qiimo leh yahay waa in bir sax lagu iibiyaa sida sharciyadu ogoshahay hadii kale waa xaaraan sifo lagu iibiyana waa xaaraan waxaan ka ogol lahay inaanu maxkamadaha iyo meel kastaba dacwad ka geyno bahda isboortiga iyaan ugu baaqayaa wax leeyahay dadkan qurbajoogaana dee malaha dadkii qulquljoogka ah way dhinteene sidaasaa idinkuna waa farataysi baa lagu bilaabay weliba khaasanta inta badan qurbajoogka ka imanaya qurbajoogka damiir kalahow ka gilgilo oo dadkan u soo gurmo ummadda iyaga mas-uuliyad baa inaga wada saaran annaga haddaan jiilkii ka horreeyey jiilkan maanta isboorti ugu jira annahay aad baan uga soo horjeedaa ka mawlid ahaan wax kasta oo ka hor imanaya hantida qaranka in sifa sharci daraa lagu qaatana waan ka gilgilinaynaa waan ka soo horjeednaa xukuumadda sare waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne hantida qaranka ma tii hargeysa waa lasoo dhaafo oo tii boorama la maraya burcana waa sidaasoo kale hantida qaranka adigaa mas-uulka adigii madaxweyne ku-xigeenkaan idiin dooranay idinkaa ka mas-uula cambaarteeda xisbiga kulmiya qaadi maaye xukuumadda qaadaysa xukuumadda baa qaadaysa midda ah lala socdo waxaan ku soo gabagabaynayaa gundhigii reer awdalo danta guud maanta hal mitir oo dan guud inooma harin hal mitir oo dan guudah inooma harin waynu ognahay seerihii waxaa ku dhacay qurxoonaa haddii la odhan jirin dhihi basaasow boorama ma aragteen maanta waa hanti dad leeyihiin shakhsiyaad baa ootay rima daaqdo cidig kumas haddaad dhex marto waa lagu qabsanayaa beerteed maxaa ku dhex mariya laleeyahy waana hanti qaran oo ubadkeenna lala dhexalsiiye ahayd way ka soo waaday jeelkiiba haddana la hadalhayaa oo laleeyahay jeelka cusub marka la iibiyo isagana kanna waan fasaxaynaa hubka dhigistii baa jirta warday hantida qaranka saasaa de berina ha lagu daro masaajidadana ha la raaciyo beritoole wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xuseen caatiye jamaa buurama